shirkoodan jiray sida wada jirka ugu qabteen xarunta gobolka Maroodi Jeex uu ku leeyahay xisbiga cadaalada iyo dareelka u cid xubnaha kamid ee saraakiisha sare ee xisbigaasi ay waxay eedeen ka difaaceen gudoomiyaha xisbigooda loo soo jeediyay markaana ku aadan dacwada xilligan maxkamadda gashay ku socota mudanayaalka tirsan golayaasha deegaanka dalka waxana warfidiyeen kala hadlay afeenka guud ee xisbiga u cid maxamed xasan khayr shabash aan waxan warbaahinta u sheegaya ama umada reer Soomaaliland aan u sheegayna horta war badan baa ka baxay TV-yada oo ah population badan oo hab qabiilu hadlaya arrintana mid u taala qabiil maaha sideedaba dadkan gudoomiyaha ku halqabsanayana gudoomiyaha xisbiga u cid uma taale xisbiga u cid bay u taala mudiciga koobaad sidaan horeba u sheegay waa xildhibaanada codkooda lagu fadhiyey xildhibaanada metelin 21-ka ee berbera markaan ka soo qaato master cidin maayerka iyo xubnaha kale ee la baxay waxay ku fadhiyaan afarta xubnood ee cid nooga soo baxay halkaa cod dhan 8,700 codkaas waxaa iska leh waxay ku leeyihiin xubnahaasu waxaan 3,000 gaadhin inta kale waxaa iska leh xubnaha sugayaasha ah macnaha waxa weeye 21-ka iyagii xildhibaan waa istaanboy way taagan yihiin codkoodiina waxaa ku fadhiyay intaa marka horta cidda laabta garaacaysa ee codka iyagii bay ku fadhiyaan cid aad leedihin kuma fadhiyaan cid 21-ka xildhibaan leeyihin bay ku fadhidaan ka digtoonaadataa in dad lasoo ciyaarsiiyana cabdishakuur cidiin waxaan leeyahy waxa ka roon sharciyad baanu kugu haynaa wixii sharciyada isku difaacaysa isku difaac sharciyadda haddii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba anakoo bayaaminay aan bayaamiyey waxa weeye qodobka 21-aad cidda ku maranaysa gudoomiyaha baarlamaanka ee la cirra ciradaa haysa ku celcelinaysa ee sida dhegala-aanta ah sharciga isaga indha tiraysa waxaan leeyahy wuu ku horreeyey cabdiraxmaan 2012-kii xildhibaan buu ahaa golaha fadhiya saacadda isagaana sharcigan saxeexay madaxweynaha qaranka iyo guurtiduna way la saxeen dadmiin sharcigaas wuxuu khuseeyaa wixii waxaa ka dambeeyey waxa weeye golaha deegaanka weeyaan inta ka dambeysa xildhibaanada ka dambeeyey waa golaha deegaanka iyagu khuseeya waxaan leeyahay madaxda qaranka sida mudane injineer Faysal Cali Waraabe cabdiraxmaan cirro oo gudoomiyaha xisbiga ah murashaxiinta ah dadkan ceebaynaya ee reernimada isugu tagayow war xaal siiya madaxda waxaan leeyahay siyaasadda mustaqbal miyaad ka damacsanayn markaad intaa dadka soo urursan leedahay cid walba cambaareeyo hab qabiilo cambaaree id qabiil ku sifowday dhanka kale waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay dooda inta badan laga horkeenayo isla dacwaddaasi oo ku aadan in xubnaha lagu soo eedeeyey inay xisbiga ka baxeen ay ahaayeen hore niyu ucid waxa weeye horta niyu ucid waxa la yidhaa oo shahaado xusbi haystaa ma jiro waana dembi xusbi qaranka ku hadlaya iyo ninka xil ka haya xusbi waa dembi cad weeyaan oo haddaan ku dacweynana maxkamad ku geyno wuxuu ka hadla mahayo saddex xusbi aa dalka ka jira oo shahaadooyin haysta waa xusbi magaciisa la yidhaha wadani xusbi magaciisa la yidhaha kulmiye iyo xusbi la yidhaha ucid wax xaraf lama raacin karo tifigan caalamiga soomaali kibal ayaa fahinka xisbiga ucid weydiiyey waxa uu cadeymo u haystay eedaha culus ee u jeediyey maayirka magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin maayirka berbere eedan culus baad u dirtaa fayan maxaad cadeymo u haysa anagu cadeymayntaasa ma hayno bal noo soo bandhig waxyaabahaad ku eedaysay ee aadka culus waxaan ku eedaynaynaa cidin dadkan berbera lasoo safay uu leeyahy faysal caaya ama xusbiga ucid caaya ama qabiilnimo awal la yidhaha ama ciise muuse la yidhaha ku hadla ee la ciidagal uu naga qabta ciidagal xusbigan ma laha waxaa iska leh ummad reer soomaalilana qabiil ahaantaa uu ku hadlayana ayaanu ku eedaynaynaa waa kow waxaa iban arkayay maanta maxkamadda sare cabdiraxmaan solteco gudoomiyihii maayirkii maayarada waan salaamaya aad baan u salaamaya ayuu yidhi dacwadan dhinac baanu ka nahay ayaan arkayay cabdiraxmaan waxaan leeyahay waqtigaaga ha soo gaadha dacwaddu laakiin dacwaddan waxaa isku hayay xildhibaanadii ucide ucidna maad ahayn oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali kabel magaalada geysa